كدبنا مدحوينا عرة وحاكاسو بينا وضحظ الكدولة الصومالية يا صومالي لان إنو ديب فرمو دل كدولة نمذي سهراء وصعودي هدي دي لذا سعوتنا عاد عالان كصومالي لان يا ديقبا لاتما دو غرون كآذن عدى انترناشنال ايربورت أنقو هدانونا حلبانا دا إيو بودهان الدولة دنا وحانو ديارونا هاينا كسول دوينو SIU أرديد ما تقلن جبسي هنباليو بعد عافماتك يقول هان انت عافماتك سيقوني أيقن وحان لاي هاي هنباليو وحان آد وغفر أحسن هاي آد هل كان وغي سلامة يا رنتي مامولك جامعة دا رقانك جامعة دا معلمين تا iyo protocol ahaan yahay hilmaamin wasiirka dhalinyarada iyo sportiga qaranka Soomaaliya wasiir saaxiibkay wasiir maxamed barre iyo wasiir waliid wasiir halgamaa oo maanta dhex joogaysa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo team isku xiran oo dawladda federaalka Soomaaliya iyo qarankeena u arbisan dareensan dareenka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka qalin jabinaya iyo dalkeena halka uu marayo iyo 30 sano dhibaato uu ku jiray iyo adduunka soo yahay ka tarjumaya idin fahansan ayaa idin dhex jooga maanta waxaan rabaa maanta farxadina farxada waalidkiina farxada macallimiintina inaan idin la qaybsano waxaan u taaganahay in aan dhigayda ku shubno waxaan u taaganahay in qaranka aan leedihiin oo idinka idin shaqeynaya inaa idin garab taaganahay inaa idin tusno dowladnimada Soomaaliya iyo dowladniska Soomaaliya wuxuu ahaa mid marba marxalad ka soo gudbayay maanta inta waxaan mareynaa Ilaahay mahadiisna dufcadan qalin jabinaysa oo 932 arday ay ka qalin jabinayso maanta inta aqoontoodii bachelorka maskaxdooda lagu soo dhisay SIU haddana imtixaano badan ee jaamacaddu ay ka soo qaaday ka soo gudbay haddana waxa bilaabanaya dhalinyaro waqtigii adduunka oo idin imtixaani lahaa kadibna aad waayo arag ka qaadan lahaydeen markii hore waxay ahayd 10 baa la idin siinayay 10 kaas baa su'aalaha la idin ka weydiinayay imtixaanka la idin ku sameeyay haddasa adduunku waxa weeyaan markii lagu soo daayo aqoontu way sii kordhaysaa way sii badanaysaa laakiin waa imtixaanka ayaa soo hormaraya imtixaanka marka aad gasho mararka qaar dambiga ayaa madaxa ku dhufanaysa asaga ayaa wuxuu ku leeyahay haye wadada saxda ah waatan marka waxa idin rajaynayaa ifaalada ay ka siinayaa dawladda Soomaaliya iyo halka ay marayso iyo sida iyo waxa aad filaysaan iyo miisaanka iyo qabka iyo juhdigii iyo dadaalkii aad soo maraysan sida aad hadda uga sii faa'iideysan kartaan waxaad dareensan tihiin dowladnimada Soomaaliya waxaa 99 gacmaha isugu dhiibayay dad waayeela ah xilliyadii hore waa ku faraxsanahay waa experience waa khubaro waana soo halgameen laakiin hadda waxaan joognaa waqtigii dhalinyarada iyo waqtigii shacabka Soomaaliyeed iyo waqtigii runtii aqoonta iyo cilmiga iyo khabiirnimada qofka iyo qalinkiisa iyo juhdigiisa shakhsiyadeed iyo dhididka uu marayo in looga tarjumo uu u baahan yahay dalka waxa uu galayo waxaan rabaa runtii bahda caafimaadka guud ahaan in aan ayaguna laba kalam halkan ka dhaho waxaan marka koowaad bahda caafimaadka ugu hambalyeynayaa maanta qalin jabintiina waxaan idinku hambalyeynayaa in aad dalkiina iyo dadkiina ka qalin jabiseen waxaan idinku hambalyeynayaa in dalkiina iyo dadkiina aad mar labaad aqoontii iyo policy-gii iyo sympathy-gii aad barateen aad maanta dadkiina ugu adeegaysaan waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka
inay diyaar idin tahay gacmo furan iyo internship iyo in horumarkiina iyo caafimaadka dalka qaabkaad ugu shaqeynaysaan leedin si zaaydiyo leedin hormariyo waxaan rabaa marka inta oga tago qaybta koowaad laba kalmadood inaan ka dhaho dalkeena iyo waaqaha xaaladaha uu marayo meesha uu taagan yahay horumarka la taaban karo ee dalka aadan wali maqlin muxuu yahay waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya hadda inaadan maqal in ay jirto in bil walba lacag ku dhowaad 1,400,000 dollar lacag u dhigmata in shacabka Soomaaliyeed ee kiliya xanuunaya si bilaash ah in loogu daweeyo dowladnimada Soomaaliya maanta waxa ay maraysaa waxqabadkeeda markii la yiraahdo sanadkii adag ku dhufsanaysa hadaan bil kuu sheego halkaas waxaad dareemaysaa dowladnimada in dalkeenna uusan lahayn daawada marka ay timaado xataa meel lagu istoor gareeyo istoorka ugu weyn dalka hadda waa lagu dhisay waana loo keed garayaa daawooyinka qaranka si loo gaarsiiyo dalka oo dhan waxaa socda dadaalo kale oo cudurrada faafa ee dalkeenna u badan in lagu eliminaad gareeyo xilli ee hadda socoto oo almost soomaalida populationkeeda ama caruurta ku dhalanaysa soomaaliya ee u dhimanaysa cudurrada basiidka ah almost 12 million ama more than millions in la vaccination la siinayo cudurrada soo socdana looga taxadarayo waa qayb ka mid ah dowladnimada iyo qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada ay hoggaankiinu hadaanu nahay aan idin wadno waxaa cajiib ah oo horumarada socdaa arkaysaan oo aan lagu sheegaynin dalkeena 2022 miisaaniyadiisa waxa uu marayay 741 miisaaniyadda waxaa la yiraahdaa shacabow budgetka dowladnimada biilka ay ku shaqeyso sanadlahaas haddii 3 sano kadib ama 2 sano kadib maanta budgetka dowladda ay ku shaqeynaysa ay ku raan garaynayso oo maanta tiyaatarka qaranka Soomaaliya aad u dhex fadhiisaan uu yahay dhul dowladeed oo wax walba ku socda in uu ku dhisan yahay budgetka lagu shaqeynayo dowladnimada oo 100% dowladnimada hadda jirta ay kor u qaaday 1.4 billion dollar adduunka aan ku noolnahay ma dhacdo 2 sano gudahooda dal budgetkiisa iyo dakhligiisa 100% saas u kaxiyay waxaasi ma aha wax runtii dadka ka qarsoon oo wax visible ah adii aad baari karto aad la xisaabtami karto dowladda dowladnimadaada haddii aadan ogeyn waxa ay tahay ma ogaanaysid meesha dalkaaga uu joogo waa waxa aad leedahay waa waxaad hadalka keeni karto waxyaabaha cajiibka ah qaranka isbeddelkiisa aan la arkaynin shalay ama xalay waxaan arkayaa post dowladda Turkiga article ay ka qoreysay ee leedahay waxa cajiib ah Soomaaliya in ay ku soo biirtay markabkii maalmaha hore inta aan ku soo dhaweynaynay ee shidaalka ahaa in already iskaanki koowaad uu mariyay meesha uu marayay laga helay aan ku gaarnay darajada 10 waddan ee ugu sarreysa adduunka gas and oil markii la yiraahdo waxa hadlaya ma aha qof ama dad aadan aaminaynin waa khubaro Turkiya oo aqoon iyo cilmi iyo qalin wax ku fahmaysa kuna soo saaraysa rajadu iyo hammiga waxaa badanaa humaag iyo ka hadal badan hadalka qaldan ee soo baxa waxaan rabaa haddana inaad dib u milicsataan 2 sano ee dowladnimada Soomaaliya ee aad hadda haysataan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ma dhicin madaxweyne dalkan soo maray oo 3 bilood ilaa 6 bilood dharka intuu siibtay tagay front dagaalka ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si dalkan aad amni iyo nabad meeshan u joogto
inuu ka xasiliyo yimaade oo waxyaabaha damiirka qofka qaranka Soomaaliya iyo wadaniyada Soomaaliya inuu arko dadka shacabkana hadda waxaan filayaa waa xilligii la gaaray in aad idinka ka tarjumi lahaydeen go'aanka ka gaari lahaydeen wariyaha inoo saxsan oo sax ah oo aan qaadana ma aha dowladnimada in aad marti ka ahaataan waa in la fikiraa waxa ugu miisaanka culus oo fikiri lahaana waa jaamacadaha aqoonyahanada ardayda aqoonyahanka iyo ummada Soomaaliyeed labeentoodii halkan ayay fadhisaa hadda waxaan weydiinayaa maamulka jaamacadda arday ma qaadigato iskuulka si guud hadii laga tago maanta dadka qalin jabinaya ee 932 ah waxa dhigato yiri ilaa iyo 5000 oo qof waxaan qiyaasay ardaydii qalin jabisay ee sanadkan sanad dugsiyeedka Soomaaliya 36000 oo arday oo Soomaaliyeed waa dadka loo baahan yahay inay dhahaan xisaabtanka dowladnimada Soomaaliya ay u socoto it's back to us anaga maamulana war qaranku waxa iska leh shacabka waxa iska leh idinka waxa loo baahan yahay inaad baraarugtaan waxa loo baahan yahay asaagiina adduunka sida visionka dheer ee dowladda iyo dadka iyo oday Soomaaliyeed runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda iyo dowladda dan qaran ay idinku jeheelayso idin tusayso in aad idinka hubisaan inay sax tahay qiimeysaan kadibna aad go'aan ka gaartaan maxaa cajiiba oo aad arkaysaan aqoonta in la kordhiyo dowladnimada Soomaaliya maysan dhicin 6000 oo macalimiina in dalkan ay dhahdo dowladda annaga kafaalo qaadeena dadkiina bilaash wax ku bara waxyaabaha factiska iyo figuriska la tataaban karo in idinku aad dib u baartaan aad go'aamisaan ma sax ba ma qalad ba waa xilligii shacabka u gaari lahaa waxa cajiib ah madaxweynaha marka uu tagayay 3 bilood meesha duurka oo qarax iyo dagaal iyo shabaab inuu meesha ku baxsado adoo inta joogtid uu u dayayay waxay ahayd haddana inuu kordhiyo 10000 oo ciidan iyo ka badan ilaa 20000 oo miisaaniyadda ama canshuurta laga qaado loogu soo kordhiyay ciidankaas 20000 ku dhow si idinka idin difaacaan waxa waa xisaab waa figures oo qoran oo qormaya idinkana heli kartaan marka waxaan rabaa inaan haddana mar labaad hal kelmo ka dhaho Soomaaliland iyo gobollada qoyi doorashooyinka ka dhacay oo idinku aad arkaysaan waxaad arkaysaan doorashooyinka ka dhacay Puntland waxaad arkaysaan siyaasiyiinta labada dhinac ee halkaas joogta waxay leeyihiin mucaarad waxay leeyihiin muhaafad dalkeena wuxuu ku jiraa cycle oo la idin kugu talagalay inaan laga bixin warba la xisaabtama aqoonyahan baa tihiin ma dalka xilligii hore waxa uu joogay hadda waxaan maqlayaa mas'uuliyiin siyaasiyiin oo dhahaysa xilliyo hore idaacadda ka hadlaysay oo dhahaysa cycle baa lagu jiraayo dalka waagii hore doorashadu macnaha way qabsoomi weysay waqtigii laguma qabsoomin haddana ma qabsoomi karto doorasho qof iyo cooda yaa go'aaminaya waa shacabka waxa dadka dhihi lahaa war weyn noo qabsoomi kartaa waddadii aan maraynay aan ku noqonno idinkuna daawadayaalka noqda maalinba dad ha isku dhiibaan odayaal xildhibaano madaxweynaha doortaan cycle-kaas dowladnimada ha ahaato iyo maya fikradda taalla waxa weeyaan war cycle-kaas waa laga baxay sanadkan shacabka Soomaaliyeed ayaan u taagannahay inaan u sheegno xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin cycle-kaas laguma jiraayo cycle-ka waa laga baxayaa hadduu aan noqonay 10 waddan ee ugu sarreeya shidaalka haddii aanu noqonay dal miisaaniyadiisa ay ka caysa 100% service delivery-ga uu cirka ku sii socdo waa inta karaanka ah ma lagu soo gaarin ayaa laga yaabaa dowladnimada wax kuma tarin laakiin karaanka halkaas ayuu marayaa.
وقدام بينتي وحنلاقيها السياسيين تا كسو جيدا كونفور ستوسا سياسيين تا كونفور وحنلاقيها حلقي معارض كي يساكل كوريق وكجري لها دل كان حلقة سارو فكر كينا ميزان كينا عقل كينا وهو با وانا كوكال صونا هاي لكن ما انت ومالنا دون برينو ولا دمانيا ديب هلا يسكو حسابيو حنا لغو تلقلو دل كان قابكي اذيق جهدي قادة قيبتا وحي معارض هودان وكسو هرجو ده سيستم كدولد ده هده جرتا وانا قوه قانكو ده انكو جرنو هو كلام هلي ماذا فكرة وحى عن شيء إنه صح ذا وروح أسي وحى أسي الدولة دينه ده هروج سعر نساء وقدام بنتي وحنلاقي هاي مذحوينها الصومالي لان مجعابا مذحوين عرة مذحوين عرة الله بس أنا ذي هدي قدام بنتي سهوا سير سكر أبوه كوسار دسني وحنا رنتي كنت معدي جهدي يدل قبل الله أوضلي وقوي وحنا ربا هشيسيو قبل الله يدت كود الدجا أوضل يو قبل الله كلا إسمال لان أي جلنا دجرو كهري الله هشيسيو داس دستور كلا فرو سدي عن حلك كوسار ناي هذي قنا هشيس كا وقصة بحضة دت كقبل كاسيك هو هيلي الناد هو هيلي سد دستور كنا دي بلا فرو كدنا مدحونا عرة وحنا كاسيوينا wada hadalka dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland inuu dib u furmo dalka dawladnimadiisa hore u socday hididiilada socotana aad calanka Soomaaliland iyo adigaba la timaado garoonka Aden Cadde International Airport annagu hadaan u nahay xilibanada iyo guud ahaan dawladuna waxaan u diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno dalka midnimadiisana aan ka shaqeyno isku duwano Soomaalina markaan ay tashato heshiis wax lagu yahayna oo miiska ka dhaco adoonan dadka iyo dadka aan matashid waxna lagu joojin waxaan hubaa odayga hoggaamiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuu diyaar u yahay ama asaga waliba uu ku yimaado garoonka Hargeysa kadibna wada hadalka iyo 33 sano iska daba wareega oo dalka ku jira si guud kor markii laga fiiriyo aan ka baxno aan isku tashano dalay yar waqtiga waa waqtigiini codkana waxa dawladnimada la iska rabaa in la aado one man one vote waxaan rajaynayaa 32,000 ama 36,000 ee arday ee qali jabinaysay inay tusaan umada Soomaaliyeed inay ayagu leeyihiin dalkan waxaan idin rajaynayaa waqti wanaagsan waa idin ku dheereeyay raal noqdo aad baad u mahadsantiin waqtiga iyo sharafta leh wasiirkeega maxamed barre iyo waa u mahadnaqay runtii sharafta leh iyo gudoonka SIU Thank you very much.